xoghayaha guud ee golaha guurtida somalilan garyaqaan cabdinaasir aadan begsi ayaa ku wargeliyey mudanayaasha golaha guurtida in maalinta sabtida ee toddobaadka fooda inagu soo haya uu furmi doono kalfadhigii siddeetanaad ee golahaasi xoghayaha golahaasi cabdinaasir aadan begsi waxa uu sheegay in lagaga hadli doono kalfadhiga sideetanaad ee golaha guurtida xiiran muhiima oo horyaalla golaha guurtida waxaanu intaas <laughs> ku daray in kalfadhigan lagu darsi doono arimo khuseeye xaaladda guud ee dalka iyo arimo qaranka u muhiima عبد الناصر آدم بيكسي وها أوكو أتكي مدن ياش جلها ده إلى ليان وقت جا أوفر مدنه جلها جورت ده إيه صباح نمد الصبت ده إيه تطبعت كفودي إنه قصها يا مركانا أي جلها اسكسو صح يا مدن ياش جلها إيه قصو جن جدها ذلك ما تا... أنت أي تاريخ ده تاي صدق ده بيش كوباد لبعض كون يصدق يلا بعد تنكا وحدا ما نمدنا ياش جلها جورت lagu ogeysiinayaa inuu bilaami doono calfadhigii sideetanaad ee golaha guurtida kaasoo furmi doona toddobada bisha koowaad labada kun iyo saddex iyo labaatanka haddii la haydhaa maalinta sabtida sagaalka subaxnimo sidaa darteed dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu wargelinayaa inay kasoo qeyb galaan kalfadhiga sideetanaad ee golaha guurtida oo furmi doona sabtida hadiigeesta kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool waxa uu bulshada reer laas caanood ka codsaday in ay isdajiyaan islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo midnimada qaranka yaay laascaanood kalley dadka dhegtoodu wey taagan tahay ilaahay hay naga qaboojiyo arintaa laascaanood waxaana leyahay degaanka reer laas caanood oo aa dad dhaqan wanaagsan milge iyo sharaf leh yaa dhegxumo iyo brobagando iyo laydinku soo dhextuura wax qarannimada somaliland baa biinaya waxaan leeyahay reer laascanoodow farba farta ku xiftuun baa lagu kabaaye wada jirka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dhaqanka bulshada ilaaliya oo yaan laydin ka faa'iideysanin arrimahaa shaqaaqada ah e jira ee dilalkaa soo noqnoqday dowladdana waxaan leeyahay xukuumadda sidii markii hore baa baarista ugu waddeen ha la baarhoo hala dedejiyo sidii loo heli lahaa dadkaa falalsha foolsha xun ka geystay gobolka hogaan dhaqameedada iyo dadka aqoonyahanka mutacalimiinta iyo dadka waxgaradkaana waxaan leeahay waar aqoontiina iyo uga faa'iideeya wa aragnimadiina meel walba shaqaaqadana adduyada way ka dhacdaa wadamada horumara bay xitaa ka dhaqdaa shaqaaada noocan oo kal ugu dambaystina waa lagu guulaystaa qaabkay noqoto iaa waa lagu guulaysan doonaa dowladnim quraajay leedahay se u soo hesoba marun baala heli wix kastoo isqariya waala heli waxaa leeyahay ilaahay haynagu gaarhsiiya sanadka wanaag arintaasina way dhamaan isaala wanaagna haynoogu dhamaatabaanley adi